halkan aan ku suganahay waa taalada diyaaradda magaalada Hargeysa. Maalinimada shalay waxaa si wada jiray warbaahinta la hadlay maayorka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Sooteeko iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bilay iyo sidoo kale agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cilmi waxayna sheegeen in duba habeen iyo isla markaasina ballaarin lagu sameyn doono taalada diyaaradda magaalada Hargeysa oo ka mid ahayd diyaaradii lagu duqeeyay magaalada Hargeysa 1988kii. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaan ka weydiinay bal siday u arkaan duba habeynta iyo ballaarinta lagu sameynayo taalada diyaaradda ee gudaha magaalada Hargeysa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Kulli aan yahay ahaantayda waxa ila haagsan in dadka aan la xusuusin wixii soo dhacay iyo wixii soo maray iyo waxyaalihii ka soo dhacay waddankan iyo mujaahidiin iyo waxyaalaha in dadka dhibaataysan wax loogu qabto waayo oo xoolahan halkaa lagu khasaarinayo dadka u baahan la siiyo. Ummad baa maanta u baahan, ummad baa wax u karsan, ummad baa kalooyinkii wax ka bixiya la, dad baa qala u baahan wax u dhisa. In meel cadlaa ka diyaarad baa waasa aadna tiri laga sheekeeyaa waa kulli waa meelaad in danaha Soomaaliland wax loogu qabto waayo ilaa 1990kii ilaa 2008kii maalinba nimba taariikhda meel buu ka geliyey ilaa 2008kii markii aanu reerka ka bilownay taariikhda nimba meel buu ka geliyey ninkan imika maayarka ah ee xalayta diyaaradan ka hadlayey ayaan dhabaal u marinayaa hawada toolteeka hadduu taariikhdoon yahay tan wadan nin baa ku suntan tan nin baa ku suntan halka noo saaray maayarkii kale jiciirna kaaruaga noo saaro islakaasuu ku sundan yahay marka haddii ninkii doonaya dee inuu maqanaysaa taariikha tago ama maayarahaada ama wasiirahaada ama madaxweynahaado ninku waa inuu maqanaysaa meel boos bannaan waa inuu hadda eegtaa aanu aad iyo aad hadafkayagiibuu ahaa kani hadafkayagiibuu ahaa aad baanu u raacsanay waxaan doonaynaa waxaa lagu bedelayaa inuu calaamadihii halkaa noogu yiilay hal ahaado waa taageersanahay in wax la casreeyo oo wax la qurxiyo laakiin calaamadaha iyagii ha lagu ogaado halkaa calaamadaha waxaa ka mid ah xidigtaa ka mid ah buluuggaa ka mid ah tuutaha ka mid ah diyaarad dagaal oo sideedii u habaysan oo sidaa u habaysan haddii aad qurxinaysaanna waa ogolahay laakiin waa inay yeelataa calaamadaha iyagii aanu ku eeganaynay dhaawaca iyo kuwa lagaa googo-an lawa inay yeelataa intaasaanu ku kordhinaynaa hadafka waa aad iyo aad baa u horumarsan yahay horumarka waa la ogol yahay iyo qurxinta diyaaraddiiyo taariikhda iyo taaladan iyo ribeedhinkeeda ma xuma ummad waliba taariikhi bay leedahay markaa taariikhda ina ribeedhingareeyo korba la habeed iyo habeen lagu sameeyaa waa import weeye laakiin maanta howlo kaloo taa ka muhiimsan baa inoo yaale dee taa in la habeeyo oo maaragta la wanaajiyo yaa ka muhiimsan waa dee taalada waa inoo talaa diyaaradda waa inoo saaran tahay marka wax kale meesha halkaa in lagu soo kordhiya ma wanaagsanaa taariikhda Soomaaliya ee taalooyinkeedina horay u bixino wax madow ku jira maaha howlo kale ayaa u baahan in wax laga qabto oo muhiim ah markaa kuwa yaa lagu daalo kuwa ha la qabtaan odhan lahaa amsadalxa wararka telefishinka madaxa banaani star tv